بسم الله الرحمن الرحيم وحن مانتا شركة انجل هيدو قبانايا او يتعرضو تهي لحدة بشا كواد لبادكون ايو لبايا لباتنكا يعني نعودكي يكو بيريو باغيدة كالدوان بلشادة صوماليات يو حقردكا سياسيين تا علومة كسو ييرايو او لو جيدين ايو مداشا وضتشي قران باغيدة صو اح ان سي صحة لوكور استاغو لانصحو عقبادها هيستا دورشة دالك waxaan aaminsanahay inay labo qodob ay asal u yihiin caqabadaha maanta haysta doorashada dalka qodobka koowaad waxa weeye in ra'iisul wasaarihi loo idmaday inuu dalka doorasho ka qabto asigii xukuumadiisu uusan gacanta ku hayn amniga dalka iyo taliyaashii kala duuna ee ciidamada qalabka sida qodobka labaad ee caqabada ku ah doorashada maanta inay dhacdo oo si sax ah ku dhacdana waxa weeye hanaankii boobka ahaa ee maamuladu ay ku gaareen magaalada Muqdisho dhowr bilood ka hor hanaankaasoo dadka Soomaaliyeed ka hor yimideen ayna caddaatay inaan sidaas doorasho ku dhici karin sidaas boobka ah ee qawaanaanta ah ee ayagu mid kastoo ka mid ah uu qortay ayagoo wax talaa ka gelin bulshada Soomaaliyeed inaan doorasho sidaa ku dhici karin ay soo cadaato waa labadaas qodob labada qodob ee maanta hor istaagsan doorashada dalka waxaan rajaynayaa maamulada nimanka maamulada madaxda ka ah ee madasha wada tashay qaran kamida inay gartaan maanta inay jaanis haystaan jaaniska aad maanta haysataan waxaad nasiib u hesheen in aad 16 million 17 million oo Soomaaliya maanta adiga idin sugayso waxa la idin sugayna waxa weeye sharciyada aad haysataan kama aqli badnidiin dadka kama waxtar badnidiin in maanta adinkoo 5 ilaa 7 ah dadkii Soomaaliyeed idin sugaan waxa la idin ku ixtiraamaya waa dowladnimo waa sharci haddaad garaweysaan ood mas-uuliyadiina garaweysaan ood xilkas noqoweysaan ood xalli weysaan caqabadaha maanta horyaala doorashada dalka ogaada dadka Soomaaliyeed idima fadhinayaan hadday ahaa lahaayeen dadka magaalada Muqdisho degan iyo hadday noqon lahaayeen dadka degan maamulada aad ka talisaan dadku waxay ka fikiri doonaan aya ka tashi waxay ka fikiri doonaan inay ayagu xaqooda gacmahooda ku doontaan sidaa daraadeed waxaan idin kugu baaqayaa in aad fahantaan jaaniska maanta aad haysaan iyo marxaladda maanta aad joogtaan inay tahay marxalad aad u cakiran oo aad halis u ah oo aad xasaasi u ah oo kala beyr ah ra'iisul wasaare Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaare waan aragnay caqabadaha ku haysta amni adan gacanta ku haynay taliyaashii ciidamada qalabka sida ay ka amar qaadanayaan ninkii doorashada lagu aamini waayo laga soo wareejiyey doorasho ay amnigooda nimankaas sugayaan inaadan qaba karin waa soo cadaatay maamulo inta badan la dhistay oo ninkaasi uu dhistay inaysan doorasho saxa qabanayn waa soo cadaatay maanta aduguna waxaad haysataa jaanis waxaan rajaynayaa inaadan dhex ka soo noqon waxaan rajaynayaa inaad ku adkaysato qodobada muhiimka u ah halka dalka iyo xalka doorashadaba mas-uuliyad weyn bay noqon doontaa oo sumcaddaada iyo halis gelisa haddaad dhex ka soo noqoto oo labadaas qodob oon la sixin amnigii oo adiga aan lagu madax bannayn taliyaashina aysan kaa amar qaadanayn adiga hanaankii boobka ahayna aan la sixin labadaas qodob haddaad ka soo noqoto ogaaw waa badweyn kale oo lagaaga dhex tegayo waxaan rajaynayaa inaad dadka Soomaaliyeed baa ku garab istaagsan siyaasi saraakiil shacab culummo bulsho reer kulli waa ku garab istaagsiin maanta waxay ku garab istaagsan yihiin waxa weeye waddada aad ku joogto oo saxa waxay ku garab istaagsan yihiin in waxay arkeen in lagu carqaladeynayo oo caqabado iyo isbaarooyin lagu dhigtay hahan jebinin ra'iisul wasaare
nimankaas inay aqbalaan in amniga dalka adigu aad maamulayso kaagana dambeeyaan, hannaanka doorashadana ay saxaan haddii laga waayo, dadka Soomaaliyeed talada ku soo celi. Waxaan rajaynayaa inaad dadka Soomaaliyeed talada ku soo celiso oo aysan kuu soo saarin dambiil aadan qaadi karin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo, waxaad la socoteen inaan anigu ka mid ahaa dadkii musharixiinta u ahaa kursiga 67 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ee lasoo boobay. Waxaad ogtihiin in xaaladii kursigaas ka dhalatay, boobkii kursiga ka dhashay, inay maanta ismariwaaga taagan iyo dooda sixidda taagan inay sabab u ahayd. Sharaf ayay noo tahay in kursigaasi maanta uu noqdo, waxaan ku iraahdaa, kursigii sababaya sixidda hannaanka doorashada, sidoo kale sabab u noqonaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya awoodaha uu xaqa u leeyahay ee maaragtaa laga ilduufay in maanta loo soo celiyo, oo waxa laga doodayay in la soo celiyo awoodahaas.